شالي بحدانا سيو ونكسن وقروح بدن كسو بلابن سيدا نروش هايس كيغا سعوتو لكن مهمدو بلو غاقا ماهن مهمدو واقب اقب داد حقا دو سعوتان الدون كو حكو نقضا قف كاتاي هديا تاي قف عاجس اللوه او عاكشيد بدن او مرمرسية بدن او عدور دار بدن او دنتيسة آنو دقاقي كارين او وحوال بكوه السنية نتيجة نولوشادو اي يالتا واسيدا قف نمدادو اي تاي الدون كو نولو ماهن داك حانتا اي قيدها اي وحيابها كالي دحيا لمركا حيوانات كالا قرريبو الدون كو سيديسة كالا نولو ماهن waxa wax soo saarka adduunka ama sida adduunyadu ay tahay maanta ka dhigay waa binaadam adiguna waxba kaama duwana wax aan macquul ku ahayn nolosha tan ma jirto marka laga reebo inay geeri ku haleesho laakiin shay walba ilaahu todobaatan sano adoo jirtaba ku xaqiiqowday haddad maalin walba u dadaashid waad gaaraysa intee qof baa idin kamida maanta oo i daawanaysa oo iga aqoon badan jaamacada ka soo qalin jabiyay shahaadooyin sita haddana aan waxba kale isku dayi karin marba shahaadadii waxaan ku soo qaatay hadaan ku shaqeyn karin wax kalaba noloshaada in ay ku shaqeynayaan bama moodid ogow laakiin hadii xataa lagu siiyo shaqo oo shahaadada laftigeed ku shaqo bilowdid waliga tayadaada qofnimo hadaysan isbedelin shaqadaadu waliga taa uun bay ahaanaysa waxaad ku xiran tahay inuu qofku shaqaaleysiiyo inuu qof lacagta inta uu isagu ku qorsheeyo uu ku siiyo hadday ku raali gelin weydan inaad iskaga tagtid ama inaad sidaa ku qaadatid oo dantu i badday ay kugu noqoto waxaana jirta laba caqabadood oo bini'aadamka dhammaantood ka hortimaada laakiin in yar ay ka gudbaan labadan caqabadood midda u horeysa laba qaybood ka koobanay waxay tahay joogteyn la'aan iyo dulqaad la'aan wixii qofku waa bilaabi karaa laakiin ma joogteyn karo waan ogahay waxa hadda raadinaysa sir gooni ah oo joogteynta kugu kaalmaysa laakiin ma jirto haddaada naftaada adigu khasbin oo aadan adigu dirqiyin oo aadan naftu iyadun ogolayn wixii aadan khasab kaga dhigin ma jirto sir gooniyo oo qof uu ku siin karo ama kuu sheegi karo ama hadal inta lagu sheego markaba ku dhaqaajin karo si kastoo lagu dhiirigeliyo ma dhaqaaqaysin naftaaday taasu ku xiran tahay haddaad adigu go'aansatid oo naftaadu ilaan inta badan qofku waxaa jirta waqti uu gaaro oo naftiisa uu isnaco ilaa heerka aad gaartid naftaadu isma bedelayso ood u carootid meesha aad taalidii noloshaadu sida ay tahay iyo dhibaatada ku haysata iyo waxa aad wax ka qaban kartid maalin walba ku dhaafaya adoo u jeeda hortaada oo fiirinaya ayaadan haddana waxba ka qabanayn iyo midda kaloo ah dulqaad darrada waxaan loo dulqaadan oo sannado badan ama waa inaad naftaada ku talagashid in shaygani uu kugu qaadan karo laba sano saddex sano afar sano shan sano iyo wixii lamid a midda labaad waxay tahay waxa la yidhaahdo perfectionism in qofku shaygii boqolkiiba boqol sidii la rabay waa inuu noqdo hadduu noqon waayo iga daa wax maanta la odhan karo boqolkiiba boqol sidii la rabo waa laga dhigi karaa wuu yar yahay haddaad aragtay qof ka dhigayana muddo badan buu soo waday ku celcelin badan bay ka timid marar fara badan buu ku guul daraystay boqolkiiba siddeetan boqolkiiba toddobaatan ma ka dhigi kartaa horta intaasaa muhiima intaa bal horta gudbi inta kale maalmaha adduunyada aad nooshahay ee waxaanaad samaynaysid baad ku saxi karaysaa maalin walba oo ka midaba boqolkiiba haddii maanta toddobaatan aad samaysay berri waxaa laga yaabaa boqolkiiba toddobaatan iyo labo maalinta dambe waxaa laga yaba boqolkiiba lixdan iyo shan ku celcelintaa tirada badan baa marka dambe khabiir ku noqonaysaa meel baad ku gaaraysaa dad badan oo idin ka mid a oo waxaa jira maanta jeclaan lahaa iga fikrada qurxoon wax badan oo wanaagsan haya jeclaan lahaa maanta dadkeenii wax la wadaagaan laakiin dhibaatada koobaad ida haysataa waxa weeyaan waxaad rabtaa kaamiradii oo qurux badan backgroundka gadaal qofkaa ugu yaalla waxa maskaxdaada ku jira waa hebel siduu wax u sameeyo kale haddaanan u samayn karin xaggayga dhig laakiin cod keliya xataa wax ku soo gudbin kartaa adduunkan inta aad joogtid wax walba oo wanaaga ood samayn kartid bini'aadamkaa kale gaarsiin kartid qasab maaha inaad lacag badan leedahay qasab maaha inaad milyoneer tahay qasab maaha inaad jaamacad ka soo qalin jabisay muhiimaddu waa waxaan aad sheegaysid ama waxaan dadka aad la wadaagaysid raad wanaagsan adduunkan ma kaga tegi kartaa ma kaga tegaysaa muhiimadda dhan waa intaa waxaan xusuustaa nin aan hadda ka hor daris wada ahayn sheekadan waa idiin soo gaabinaya waa yaro dheerta laakiin waa idiin gaabinaya waxaan xusuustaa isagoo 17 jir 16 jir meelahaasa buu gabar yaroo qurux badan isagoo maqaaxi ka shaqeeya bay is arkeen gabadhii buu bartay wuxuu ku yidhi ma ku guursan karaa sida maanta xaaladdu ay tahay mayhani waa horay ahayd gabadhii waxay tiri haa walaalkeed bay u sheegtay meesha uu joogo walaalkeed baan soo bartuu yidhi wuxuu yidhi gabadhii habeenkii ugu horreeyey waxaan u geeyey buu yidhi laba dhagood oo dahaba waxaan u geeyey buu yidhi hal katiinad iyo faraanti baan u geeyey dahaba gabadhii ugu dambayn xaaskiisay noqotay muddo yar kabacdiba waa guursaday intaa miyuu ku ekaaday ma waddanku isku cabiray wuxuu yidhi waddanka weliba hadda waqtigan maanta soomaaliya ay barwaaqaysan tahayoo dagaalo kama waqtiga aan ka hadlayo waa waqtigii dalku ugu xumaabaa oran karaa
oo dagaalada sokeeya ay ibarka ka dhigan waqtigaas uu baxay wadanmada diriska inuu lahayd mid ka mid u tagay ka bacdi meel buu hadana ka sii shaqeeyay dhowrkii bilood markuu joogo mar buu gabadhiya in maartii caruurtii markaa u joogtay u taga waa da'yariye maanta waxa laga yaabaa adiguna ka daaweyntay laakiin ninkaasoo fikirka uu hayay heer wuxuu gaarsiiyay oo baxo lacagtii uu ku shaqeystay oo qurbo ku soo galo sida rag badankood ay maanta yihiin uu san noqon oo macnaheedu inuu xagga intuu qurbaha tagay si dhigto ama qurbaha intuu tagin uu gabar kale hoosta ka galmay qurbuhu tagay caruurtiisi iyo gabadhii buu dacwooday qurbuhu keensaday noloshooda nolol wanaagsan oo qurux badan iyo ku noolbay ugu dambeysay sanada ka hor waxaan ka wadaa waqtigii aan anigu da ahaan joogay meesha hadda adigu maanta aad joogtay 17-18-19 iyo wixii la mid ah ma aanan haysan fursadaha adigu maanta aad haysatid YouTube-ka intaad gashid intee waxyaabood baad ka baran kartaa intee koorso oo free ah ayaad heli karaysaa haddaad raadisid oo maanta doontid way badan yihiin laakiin waxa ka hortaagin muxuu yahay waayo waysan kula weynin waysan ku muuqan laakiin guul walba oo kasto maanta qof uu gaaraba adduunyadan lamaysan weynin markii hore meel hoose ayuu kasoo bilaabay laakiin marka kibir iyo qab iyo isla weynan uu kugu jiro waxyaabaha yaryar bilowgoodu xataa waa kugu adkaanaya haddaba noloshaadu haddaad rabtid in ay isbeddesho maanta meesha aad joogtid bal xaafadaha magaalada aad degantahay xaafado waxaa jira ku yaala magaalo kastana way leedahay xaafado qurqurxoon oo dad lacag lehay degan yihiin bal dadka u dhabagal waxaad ogaan doontaa in qaarkood aysan weligood waddanka ka bixin meelna aysan aadin ninkaasoo adiga muxuu kaa duwan yahay waxba kaama duwana waxaa laga yaabaa in adigu waxaad aaminsan tahay ama dowladda shaqo siisay ama reerkooda lacag lahaa laakiin qof reerkooda lacag leh wax ku noqday adduunyada wuuba yar yahayba aabihiisa uga dhintay ama waa la gartay kuwa laakiin waxaad raadisaa bal qof magaalada jooga oo weligii aan ka bixin laakiin maanta baabuur qurux badan ku socda laakiin maanta guri qurux badan degan laakiin maanta ganacsi wanaagsan haysta noloshiisu ay isugu aadan tahay oo maanta lagu tirin karo in uu ka mid yahay dadka guusha noloshan ka gaaray bal soo fiiri waad helaysaa kuwo badan baad weliba helaysaa xataa mid iyo laba iyo saddex maahan kuwo badan baad helaysaa haddaba himmadaada hoos ha u dhigin meeshii aad xooggiina saari lahaydeen maanta inaad barataan xirfadihii aad darajo noloshaan ku gaari lahaydeen waxaad saarteen xooggiina meelo kale inaad gabar la sheekaysataan inaad filima iska daawataan internetka iyo tiktokka maanta bini aadamkii lagu wada ibtilayey baad ku wada mashquulsantihiin waxaan laga yaabaa inaad aaminsan tahay in noloshaadu maalin uun ay isbeddeli doonto laakiin naftaada bal runta u sheeg waxaad isweydiisaa maalinta noloshaadu ay isbeddeli doontaa waa goorma ma ku qorshaysan tahay waqti kuu qoran miyaa jira ma cid kuu imaan doonto ku kaalmayn doontaa jira hal mid maanta iga aamin cid intay kuu timaado wax kuu qabanaysa oo kuu hagar baxaysa oo ku garab istaagaysa oo waxa aad rabtid nolosha kaaga dhigaysaa ma jirto waa runta kharaar ee naftu ay dhibsanayso laakiin waa tay wax ku noqonayso waa tay wax ku gaarayso waa tay wax ku qabsan karayso caajiska iyo wahsida iyo ka gaabinta waxa danto ay kuugu jirto iyo marmarsiinyaha iyo cudurdaarka waxa keenaya iyo kalsooni darrada naftaada haysata aamini kari laada inaad wax qaban kartaba waxa keenaya waa weli naftaadu runta xaqiiqadaad ku sugan tahay ismaadan dul taagin inta runtaasu ay maqan tahay naftaadu sidaa hadda ay tahay bay ahaanaysaa ogowna maalinba maalinta ka dambaysa mas-uuliyadaha adduunka ayaa keeni doona ila soomaalidu waxay tiraahdaa naftu orod bay kugu aamintaa qofku ilaa runtu ay u timaado kama cararayo meesha uu joogo bartaasu weligii taagnaanaya ilaa xaqiiqada runtaahi ay ka daba timaado ha sugin intaa maalintaa gaaraysid inta ciriirkaa tirada badani uu ku korayo inta mas-uuliyadda naftaada kaa saaran ay kugu keli noqonayso maanta waxaa laga yaabaa hooyada ayaa abahabaad la joogtaa ama qof qaraabada ka mid a ku biila qof baad ku tiirsan tahay dhaqaale ahaan maanta laakiin maalin baa jirta naftaadu ay keligaa noqon doonto maalintaa ha sugin hadda ka faa'iidaysa fursadan aad haysatid fursadan annaga maanta da'da waqtigan aan joogno maanaan haysan shalay ee maanta adigu waad haysataa wax badan baad baran kartaa wax badan baad ka faa'iidaysan kartaa waqtigaagan aad ku bixinaysid macna darrada iyo inaad shukaansiga xaggeed u socotaa gabar baad shukaansanaysaa ma haysataa waxaad gabadhaan ku guursatid maya badankiin waxaan ognahay in laba sano saddex sano ay ka dhammaato kadibna gabadhu ay ka tagto hadhowdina ninkiiyo niyad jaban oo himmadda ka dilan oo soo baxay yidhaahda dumarka soomaalidu waa wax wada xun laakiin ma xuma ninka dantiisa garan waaye cid la joogaysaa ma jirto ninka dantiisa garan waaye cid waqti siinaysa ma jirto ninka dantiisa garan waaya waayaha adduunyadaa tusa markay waayuhu ku tusaan oo kharaarka ku dhadhan siiyaan ha sugin waqtigaa intaad ka gaaraysid waxaan idiin hubaa 900 ma dulqaadan doontaan waad quusan doontaan waad isdhiibi doontaan maanta fursadda aad haysatid ka faa'iidayso waxa aad qaban kartid maanta haba yaraadeen qabo maalin walba
waqtigan aad khasaarinaysid ee macna darada kaaga baxayna maalin walba waxaad ku dadaashaa inaad ku bixisid meel ay danta kugu jirto noloshaada wax ku noqonayso wax qabso maanta ayaad fursad haysataa haddii fursadani maanta shalay ku soo dhaaftay haddii loo istaagin shalay shalay wixii tagay way tagen laakiin muhiimadu mar walba dadku waxay ka fakaraan shalay ba hadaan si wanaagsan oo qurux badan ku soo bilaabin sida nolosha iska ga socoto laakiin muhiimadu bilowgaaga ma ahan muhiimadu waa gabagabadaada xagga uu socotaa meel aad ku faraxsantahay oo ku qanacsantahay adduunyada gabagabadaada noloshaadu ma noqon doontaa haday noqoto ciibaado haday noqoto dhaqaale haday noqoto aqoon qofku aqoonta kama duqoobo lagama duubo da gooniyo oo aqoonta la yiraado lama baran karo waqtigan waxaan umalaynaa dadkeena in badan baa taa lagu arkaa laakiin nin 30 sano 40 sano gaaray oo koroneeniyo hadda waanu iska duqowni xageed ka duqowdi waqtigii cimrigaaga kugu fiicnaabaad joogtaa fursad intaad nooshahay waad haysataa fursad waxa la oran karaa qofku waa ka dhamaatay markuu dhinto haddaad nooshahay fursad baad haysataa hays oran marka ma baran kartid dad badan oo idin ka mid ah waxa laga yaabaa intaad guriga degan tahay fiirisid gurigan saano foosho xun baad deganahay jiingad buu ka samaysan yahay maxaan baran karaa inaad niyadaada guriga ku cabirtid laakiin intee waxyaabood baa telefoonkaaga aad kulli tiktokaba ka daawanaysid wax ka baran kartaa in badan qofku wuxuu wax ku yahay waa aqoontiisa qiimaha aad leedahay waa aqoontaadu intay gaarsiisan tahay adduunyadan maanta la joogo markaad xirfad leedahay meelo badan oo adduunka ka mid ah ayaad bariiskaaga ka dhacsan kartaa laakiin markaadan xirfad lahayn oo xirfad dhankeeda aad ka dhimatay oo aadan waxba noloshaada isku dayin waxaa kugu dhacaysa sida dad fara badan ku dhacday nolosha oo ah in ay aakhirkooda markay meelihii fursaduhu yaaleen ay yimaadaan inay xataa luuqadda lagaga hadlayaysan baaqoonba waagii anigu nafahantayda aan dadaalka badan ku bixin jiray luuqadda ingiliishka inaan barto fursad inaan qurbo imaan doono ama inaan maalin uun uu iiga baahan doonto inaan ku shaqayn doono iima muuqan laakiin haddana saasoo tahay dadaal fara badan baan ku bixin jiray inaan barto anoo luuqaddan ingiliishka aqaanaan imid waddankan hadda maanta aan joogo wax aan maanta oran karo dee dabcan dhaqanka iyo wax badan baa kaaga kordhaya laakiin markay noqoto dhinaca aqoonta inaan luuqadda ingiliishka ku hadlo anoo si fiican ugu hadla oo waan xusuustaa markaa nairobi joogay dad badan oo isnaqaanay waxay oran jireen ma qurbahaad ka timid qurbahana kama imaan way jiraan dad badan oo saasoo kale oo waddanka maanta jooga ama soomaali ha noqoto ama kenya ha noqoto oo markay luuqadda ingiliishka ku hadlayaan la moodayay inuu ama yurub ama maraykanka yimid marka qof walbaaba waa dadaalka uu bixiyo nolosha tan